dadka dalka Djibouti ayaa u dareeray goobaha cod bixinta doorashooyinka madaxtinimo oo si rasmi ah uga furantay gudaha dalkaasi Djibouti. Ilaa 215,000 oo ruux ayaa loo diiwaangeliyey inay ka codeeyaan doorashada, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah 73 jir uu la tartamayo ganacsade caan ah oo si weyn looga yaqaano gudaha dalkaasi, kaasi oo lagu magacaabo Zakariya Ismaaciil Faarax oo isaguna da'diisa ay tahay 56 jir, kuna cusub saaxadda siyaasadda. Kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashada dalka Djibouti ayaa sheegay in howlaha codaynta ay si habsami leh uga socdaan dhammaan goobaha codbixinta loogu talagalay ee gudaha waddankaasi. Xisbiyada mucaaradka ah ee ugu waaweyn dalkaasi Djibouti ayaa kol hore qaadacay ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in natiijo wacan uu ka rajaynayo doorashadaasi oo isaga iyo Zakariya Ismaaciil Faarax ay ku tartamayaan. Walxamdu lilaahi, nabad bay ku dhacday. Walxamdu lilaahi, dadkuna yacni si wanaagsan ayay uga qayb galeen. Iminka natiijooyinkii baa sugaynaa. Waajibkaygii waan gutay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee waddankaasi Djibouti, ayaa doonaya in uu mar shanaad qabto xilka madaxtinimo kadib markii uu talada dalkaasi Djibouti la wareegay sanadkii 1999. Cumar Guuxurbaynta City, Jowhar.